baarlamaanka qabiil maaha dadka dhacaya hebelan matala waa sheekadaas ceeb waa ha joojiyaan waa golihii shacabka meeshan waa golihii shacabka soomaaliya anaga shacabka soomaaliyeed aan matalaa meel kasta ay joogaan meel kasta ay joogaan markaan hadda wayla soo xiriiraa qabiil maaha wasiirkuna annaga oo dhan aan matalno weliba haddaan kaftamo qof ana iga xiga male wadumaashigay waa ani toosin mudan guddoomiye wasiirka maalintii labaad oo banaanka u baxa waaya la dhahay markaa aniga adiga kuu soo galaa gurigaaga soo galaa iridaan uu socday wasiirka horta intuu ka baxay aniga waxaan sakan garaynaya haldhibaankii oo ahaay dhabanacad waa ka odayaynaya arrintan uu iga hor yimid lama hadlin laakiin aniga waa iska agmarayay isagoo i agmaray saasa u baxay intaan laakiin baarlamaan ku soo jiray yaa ilaa ambagaati baarlamaankan horta waa la ihaanay ihaano weyna loo geystay waxaa u geystay golaha wasiirada iyo aabbaho ma garateen horta maba aha wasiirada inaan ku wareegno aniga waxaan qabaa wasiirka koowaad in la keeno haddii xafiiskooda la tago waxaa loo askariga waxaa amar lagu siiyey inuu gudaha la hadlo gudaha gudaha ayaa ku jiroon la hadla aniga war wasiirka ma is agfadhinaa xildhibaan isana aan u galamaya haddaan hadda baxo inta tago oan rabo madaxweynahayga inaan u tago kombyuutarka ma dhaafi karin gudaha la hadlaa la ii leeyahay ihaanaa nagu dhacday baarlamaanoo golaha wasiirada qabiil ha ka dhigina aan sharciga tusno sharciga aan tusno qabiilna ha ka dhigina laakiin ummadda annagaa u shaqeyno ayna taleefanadooda waa dansan yihiin ani laakiin taleefankii waa furin yaa laylasoo hadlaa waana ka baxay isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneys sida uu horey ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen